waxaa xilliga beennimaa ka soconaya halkani dhismaha masjidka cismaan bin cafaan ee ku yaala xaafadda hantiwada, gaar ahaan waaxda baryare ee magaalada Jowaar ee caasimada dowladda Hirshabeelle. Da'yarta iyo dumarka xaafadda ku nool ee xilliga maalintii soomana islamarkaana kuleelka daran ee jira aan ku shaqayn karin ayaa doorbiday in xilliyada habeenkii ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka, waxaana halkani habeen walba ay u yimaadaan si xooggooda ay uga qayb qaataan dhismaha guriga Alle. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Jowaar oo isugu jira dhalinyaro, haween iyo culimada magaalada islamarkaana ka qayb qaadanaya dhismaha masjidka, waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in xooggooda ay kaga qayb qaataan dhismaha masjidka. Sidoo kalena waxa ay walaalaha muxsiniinta ay ka dalbadeen inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka oo maraya wejiga koowaad ee shubka. Waxaan halkan u nimid in aan xooggeena ajir aan aga raasano masaajidka Ilaahay. Waxaan nimid inaan masjidka ku sadaqaysano xooggeena maalinta akhirna aan shaqaysano. Waxaan deganahay xaafadan maasha Allah, waxaan halkan u imaanaynaa xooggeena masaajid ku sadaqaysano. Marka aan furnaan meeshaan imaanay maasha Allah, caawi masaajidka ayaan shubaynaa, waa ku faraxsanahay. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. وحاو باقينا أنه جوغنا اسمها مسجد عثمان بن عفان ولي الشبك أساس كتاغن ولا لها خير كجعل وكتابك الله آخر استسوء الله سبحانه وتعالى أدهب وحي رجينا يعني تجارة لن تبور وكو كتابك إلي آخر أهل الصلاة أو بحثة أنت إلهي كو أرزوغي وحكا بحثة سيهوص يسمو غطة وحي رجينا يعني تجارة لن تبور ولا لها محسنين تأخير ka jecel oo aaminsan qowlka Ilaahay inuu ballanqaadka Ilaahay run yahay, dhab yahay, waaba yahay. Waxaan u baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjid Cuhmaan bin Cafaan oo runtii meel fiican maraaya, asaaska shubkiisu maraaya. Wuxuu masjidku u baahan yahay fardudiino, wuxuu u baahan yahay shamiito, wuxuu u baahan yahay alwaaxda shubka lagu xir lahaa, wuxuu u baahan yahay lacagta shaqaalaha. Qof kastoo fududaysana Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu muraadkiisu sahlo. Dhinaca kale, waxaa goobta ka hadlay u khidmeeyaha masjidka Cuhmaan bin Cafaan ee magaalada Jowaar Muxuddiin Cabdulciyo, isagoo dhankiisa walaalaha muxsiniinta ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Cuhmaan bin Cafaan. بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إله ما هذا إسكاله عاوة وأبريل 4 2022 وحن هلك عن سوون من دمان تذكر دكان حافظ دم بريرة قيب أنت وذاك دد بدن سدح ميلاد مركي الله قيبيو هل ديك وحوا دد أيق سل قامي هو يوم بدن ماشى اسمارك تأنا لقد دو بين أجر كاميرا ذا ورنتي سل قامي ماشى نوي من إنه حوجو صدقستان مساجد كان بيت كإلهي نبستان رنتي وحيا walaa haysan waxa kamid ah dhagaxa jaayga iyo bacaadka, laakiin runtii masjidku wuxuu u baahan yahay shamiito. Waxba ma haysan caawa wixii ka dambeeyo, ma haysano birta oo feeratundiina alwaaxyada shubka lagu xiraa, ma haysano shaqaalihii, ma haysano insha allah muxsiniinta gudaha iyo dibadda ku nool. Waxaan ka codsanaynaa in masjidkan na lagu soo kaalmeeyo, sadaqa jaariya loo bixiyo waalidiinta intii dhimatay intii noolba. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii waxbasadeen allah barakeeyo, owlaadana allah u xafido, jisadoodana janna allah ka dhigo. Cabdiraxmaan Cali Diri, Cabdiraxmaan Miday, Star TV, magaalada Jowaar. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.